Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Ini salam berkat sono ko dua nang sono ane ko ay Abdullah Umar. Ramadan mubarak, malu nang sa. Ha, Ahmad Sob ko hawo mala sabino kulu li hayba. Lakin alhamdulillah kulli ya ku fi anta wahid tahay. Hadu wax soo wax kalma han tu ka badan arwayna wax yar kusoo iibsado. Oh. Tu ka badan arwayna wax yar kusoo iibsado. Ile. Saatrumaan. Ma tu har adunka ajra kulalka adunka ajra sahabta daba kulalkani guraha lagu jira tilda wallahi waa dib laakiin sahabta daba waxaan ugu talin lahaa marar badan waxaan leeyahay gurihiin iska joogan faanteen sahabta waa ogtiin xaaladda hadda lagu jiro ma tu haramo duu ku saabsan cudurkaas macnaha faa'iidooyinka oo aan xaqiiqa kaleeyah iyo qasaarooyinka aan xaqiiqa kaleeyah ma aduunka oo uga meen dad badan oo qasaari laakiin ana ahaantid hadii aan ka hadlo ama Abdullah ahaantid waatan waxaan soo baxnaa wax kale ma ahaan waxaara magaalada araa supermarketka raa waxyaaba yar naga soo iibsan sababtoo meel kale furaa mise meel kale wax kale laga soo iibsan kara ma lahan laakiin insha allah soonka bii mixirnaa laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa bishaan inay meelaha dhan ee furmi doona sababtoo haddii meelaha dhan xirnaana waa dhib wallaahi laakiin ana xaqiiqa micnaha waxyaaba keliya ka faa'iiday inta xaaladan hadda lagu jiro wax kali ugu badan waxay tahay marka hore inaan faamilkayga waqti la qaatay taas horta marka hore faa'iido ugu horeysa dad badan aa ku dhahaya guriga oo ku caajisnaa mise kale guriga waxa sameyna ma lahan guriga waxyaaba badanaa ka sameyn kartaa jirto ma fahanteen waxyaaba ugu badan aad ka sameyn kartidna waxay tahay kow inaad faamilkaaga waqti la qaadatid haddii aad faamil leedahay ama haddii aad faamilkaaga la joogtid ha noqoto walaalahaaga ha noqdaan hooyadaada ha noqoto maxaa ladhahay caruurtaada intaba ha noqdaan inaad faamilkaaga waqti la qaadatid midda labaad aad uga faa'iidaysan kartidna waxay tahay inta aad nafsad ahaantaada waxyaaba badan aad u baran kartid sababtee waad ogtihiin hadda adduunka dhan waxaa kuwada jira waa taleefankan ama iskale taleefankaaga aad gacanta ku haysatid ama iskale maxaa la dhahay kombyuutarka wax walba adduunka dhan internetka kuwada jira waqtiga hadda waxaad jeceshaa ka baran kartaa haddii ay noqoto sidii ganacsi haddii ay noqoto luqado haddii ay noqoto si aad lacag ku samayn lahayd waxyaaba badan waxaa jira aad ka faa'iidi kartid ama aad ka baran kartid anigana alxamdulilah waxyaaba intaa guriga jooga waxyaabaha ugu badnaa waxay tahay waxyaaba badnaa horaru u aqaaninaa laga yaaba inaa had waqti badan u helo intii aad ka barto asxaabta marka asxaabta dhammaan marka hadda waxyaabaha ugu badanaa uga faa'iidaysan kartid waxay tahay intii faamilka waqti la qaadan kartid inta waxyaaba badan aadan horu u aqooneyn aad samayn kartid ebel haddana hadda dhib ku jira waxay tahay supermarketyada waxaa laga dhiganaa maaski xirnaatid haddii aadan maaski wadanin supermarketka ma geli kartaa miskale meel walba xiran haddii ay noqoto basasa miskale tareemon a miskale supermarket a miskale shidaalo manaa kaalinta shidaalka meel walba noqota ma geli kartid adigoo maaski xirnayn marka asxaabta dhammaan supermarketka usoo socdan haddaa imaaday laakiin dhib ku jira waxay tahay supermarketka ma geli karta adigoo maaski xirnayn anigana maaskigiga waa kana aw waa kana bismilla kuwa marka hore tuugada la xiri jiray marnabku maana fikireynin maaski noocaan adigoo wadatid aad magaalada dhex maraysa ama supermarket galaysa sababto ah supermarketka maaski la-aan waa mamnuuc wax walba inta dhici kara waxaad ku ogaanaysaa marnadii oo ku fikiri jir sidaana supermarket kusoo galaysaa mise ebel tuugadale sidaan ku socod jira haddana shacibkii oo waxay noqdeen dambi noocodkooda xirtaan xitaa waxaa maqlayaa hor saasoo kale bengiga lagu dhaca meena dad inay soo xirteen maaskiyada caadiga ah kuwa xitaa ma oseehe kuwa caadiga inay soo xirteen oo waxaa la dhahay bengiga kusoo galay bengiyadna hadda dhan waajib aa laga dhig mana qof oo meel walba xiran haddii oo galaay inuu maaskiga soo xirto dadka dhan wada xiran yahay Oh my god.
ugu dambeyn hadda soo laabada qaar marka oo xana waxa ah higa tag dhaadana fere ugu dambeyn saxta dhamaan hadas ugu dambeyn saxta dhamaan supermarket kasoo dhamaadan na alxamdulillaah supermarket ku markii la galay waxa tahay wow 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 wallahi nolosha wax kaliya la yaabana waxa tahay 3 bil gudahooda noloshan mise 4 bil waa gudahooda noloshan waxa isku beddeshay baayadan adduunyo kale iyo wax kale noqotay waxa kale oo baraka tahay xagga diinta hadii la dhaho lamaadaad bil rabadaa lagu jiro waxa ka faa'iideysan kartaa quraanka ina waxyaabo badan oo diinta ku saabsan aad baratid inaad baratid luqadooyin kale inaad baratid maxaa la dhahay ganacsiyo ama iska waxyaabo badan waxaa jira internetka aad ka sameyn kartid mise aad baran kartid waxyaabo kale waxaa jira aad baran kartid qaabka fiidiyooga loo duubo qaabka fiidiyooga loo qurxiyo qaabka sawiraha loo sameeyo macnaha boqolaal wax nooc oo ah noqdo haddii aad u baahan tahay qaab guri loo dhiso aad ka baran kartaa internetka laakiin waxyaabo kaliya u baahan tahay inaad adiga ka faa'iideysan kartid marka waxyaabaha kaliya loo baahan yahay waxa inaad tahay qof aqli leh iyo qof ka faa'iideysanaya jaaniskaaga ma fahanta asxaabta dhammaan inta jaaniskaaga ku dhumi lahayd musalsalaad ama iskala waxyaabo kale ama iskala waxyaabo aan macno lahayn waxaa ku dhilaalay ka faa'iideysa waqtigaaga maadaama hadda guriga joogtid weli mana aysan soo marin micnaha dad badan waxaa laga yaabi jira oo waqti u heli jira ama iskala si aad u shaqayn jira ama iskoola dhigi jireen oo waqti u heli jira inay waxyaabo badan bartaan ama faamilkooda waqti la qaataan faamilka waqti la qaado waxyaabo badan baro marka u baahan tahay inaad soo qaadato sidaan oo kale iska soo baxay iska soo qaado ma fahantay inkastoo alxamdulillaah anaga hadda iswiirani meelo shaqo anaga sii horeeyaabo waxaa lagu dhahay meel walba iska furanta laakiin anaga jarmalka mala aabo waxa la dilira asxaabi laakiin anaga jarmalka mala anaga jarmalka xitaa kafe ma furno maqaaxi ma fadhiisan karta hadii cunto baahato waa inaad dalbato guri lagu kara ama inaad sidaan soo qaadato oo keliya take away ahaan laakiin hadda waa bir ramadaan ba xitaa ana ahaantiis faa'iidooyinka aan ku qabo xitaa waa muddo dheer kadib waa bisha ugu horeysa macnaha faamilkayga isla soo meeno ama isla afureyno sababta waqti weliba islama aanan soo ma jirayn laakiin alxamdulilah maanta nasiib baa buyeesaan xitaa ina faamilka isla sano sababta badana faamilka bil walba ramadaan soomaaliya isa jirayn siiba hooyo ilaahno naafi hooyooyin karan laakiin alxamdulilah marka dad kale hooyooyinkooda maanta ka maqan tahay haddii hooyada kula joogta waxaa kule asxaabtanaba ka faa'iideyso hooyadaad had inta fiidiyogan aad i daawanaysan aad iskadhigtid hooyada hadiiya kula joogta saa utag hooyada ee lugaa kasoo riirixi kasoo duceyso intaasoo iga talan faantay haddii aysa hooyada kula jooginne waxa keliya awooda inaad wacdid oo la hadashid ama hadal wanaagsan aad dhexdid ma ahan oo keliya hadalka wanaagsan looma samaynin oo keliya beeb iyo xabiibti iyo shukaansiga hadalka wanaagsan waxaad dhihi kartaa oo keliya xitaa hooyadaada aabbahaaga walaalahaaga waa inaad dhahdaa hadal wanaagsan ow marka asxaabta dhammaan kuley marabo marka asxaabta dhammaan fiidiyoga maanta dhan duubay waxaa ogaaday inaa ku duwaa slow motion inaa ku duwaa slow motion ku duweynin kaamirada caadiga ah marka waxaas ku day ku leeyna habay hadii ay soo tagto hadii ay soo tagaysan dib mala marka saxda dhaba ku leeyna marayna video ku sii dheeraado video in meeshan ku soo gabgabeyna waa inoo video ganiyo video ga xige saftay maraw aan u jeedad kaliya video ganu sameeyna waxa ahayd inta macnaha aan ni sheego qaabka ugu faa'iideysan kartid xilliga aad guriga joogtid ama waxyaabo badan ku qabsan karta maalmaha kale waqti u helaynin marka saxda dhammaan waxaan leeyahay hey ramadaan kariim afur wanaagsan maalin wanaagsan xilli walba ku tahay ba jawigan maanta aad u kulila marka saxda dhammaan waa inuu fiidiyogan iyo fiidiyoga dambe bye.